نوال اللي بوح وكوتره وادوكسون تاي وبيرك كاوكسوني تركي بيرك ان كاوكسون هاي قبيه نين كده دمايستري بارلمانك فدرالك سومالي عيالي هشيس كوح وها هشيس دحلقلا او مد سومالي ادمان تاي كدير سنيان او اد دفاع اي دقالها تاس او دولة دولة لهين تركي او لوغي هاي labada kun koob iyo tobankii bishii 18-kii waqtiga ay nagu dhufatay abaaruhu oo uu madaxweyne ka ahaa madaxweyne Sheikh Sharif inay noo yimaadeen madaxweynaha jamhuuriyadda federaal madaxweynaha jamhuuriyadda Turki oo markaa ahaa raisul wasaare isaga iyo xukuumadiisi xaaskiisi iyo ilmihiisi dawladda Turki waa dawladda kaliya ee macaawinada ay noo keenayso dalkeena keenta waxaan ka mid ahaa wasaaradii daadahaynaysay markaas wax bixinaysay wasaaradda arrimaha gudaha iyo amniga qaranka dad waxaan ahaa wixii la soo qoro qofkii u joogtay ee soo saxeexaysay soo bixinaysay marka dawladda Turki iyo Soomaaliya waxay ka bilaabantay ismaaniyiintii badda la qaadanayay Sayla waxa ku yaala masaajidkii qibilateynka oo ay dhiseen dawladda Turki baa ku taala marka waa ummad muslimiina oo u gargaaraysa walaalahood waa dawlad weyn dawladii ka sokeeyay iyagoo inoo soo gurmay inoo soo gurmatay dad badan baa samata bixinta dalkeena ka qayb qaatay laakiin nin waliba wuxuu kuu taro waad ogsoon tahay waa beerka ka ogsooni Turki beerkan ka ogsoonahay waxaan u mahadcelinayaa madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliya oo cod dheer ku gaarsiiyey message-kii dalkeena iyo inuu diiday heshiis beenaadkii shirki Afrika ay ku sameysteen Addisaba oo la rabay in laga joojiyo geesinimadiisa adkarnimadiisa iyo Soomaalinimadiisa ayuu ku gudbiyay waxa la yimid ana madaxweyne ummada Soomaaliyeed way ku jeceshay taariikhdaana ku sheegi doonta dardaarankaagana dhalinyarada dhaayirta ayaga ku dhaqmaya waayo dhalkaad maanta dhicinayso iyo dalka aad maanta diideyso dibkiisa dhalinyarada horteeda joogta miidiyaha ka dhuuxa ugu jira iyo awlaadda ay dhaleen iyo mustaqbalkooga weeyaan waxaan kaleen hambalyo u dirayaa wasiirkii soo saxeexay xukuumaddii uu hoggaaminayay raisul wasaare Xamsa oo maanta cod aqlabiyad la iyaguna heshiiska ku soo ansixiyey sidoo kale baarlamaanka federaalka Soomaaliya baarlamaanka 12-aad oo taariikhda Soomaaliya ka galaya baaldahaba 4 dayn afiskii sharciyadeedii iyagaa gudbiyey cuna qabataynta hubka hawshoodii baarlamaanka 12-aad baa qabtay inaan igad ka mid noqono baarlamaanka ka shaqeeyay 4 munaasabadood ay dawladdu ku guuleysatay qabiye ninkeeda dhamaystiree baarlamaanka federaalka Soomaaliya ayaa leh internet balas waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4,000 oo kanaal iyo 100 daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah. Salaam Somali Bank wuxuu adeega mushaar bixinta ku soo kordhiyay hab cusub oo online ah. E-payroll wuxuu kuu fududeynayaa inaad si online ah ku bixiso mushaarka shaqaalahaaga, kaasoo kuu ogolaanaya inaad ka soo dirto meel kasta oo adduunka ka joogto. Salaam Somali Bank waxaa ka go'an inuu ka caawiyo weeraragnimada ugu wanaagsan ee suurtagalka ah ee bangiyada caalamiga ah iyadoo adeega e-payroll uu ka mid yahay kuwa ugu muhiimsan ee uu bangiga bixinayo.